laamiga fadhiya walaasheedo wax badan ma helo wax yaran ka siila ilmaaku wax yeeshay ma had ay adi ma qabta darra dhaqa ilmaa goonan ay joogan hadda baanti 20 darki markaa dhaqda ma qamalaysha la 40 Soomaali ah ya 40 Soomaali 40 kun ku dhaqda darki ma maalintoodan ma darki macna ma yiriin dar badan afima ta walaasiyo hooyada soo loqos loo qurxoonaad Allah u kaso murugada Allah ka qaado hooyada caafimaad kula jaali Allah siyo waxa qurxo waan tan ma haa ayay ayay joogaa dar bana idin keenay ayay mama ana u tuura halka dollar ay ugu jiro Ismaan maamada gaajoona soo tuura Allah igu ogiyay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bulshada hawada aan ku kulanayo iyo asxaabteedaba waxaan maanta idin wada muqaal aad iyo aad u xiiso badan kaasoo ah mid ku dayasho mudan sida aad horey u maqasheen ama aad qaybta hore muqaalka aad ku soo daawateen ba waxaad arkaysaan dad faraxsan oo duceynaya oo wajigooda furnaan iyo farxad ay ka muuqato farxadaas iska ma iimaanin ee waxa ka shaqeeyay Ismaan Salaad Daahir oo ku magac dheer atooraha badda oo u taagan ahna tilmaan qofka Soomaaliyeed ee naxariista ku jirto hadii ay tahay in la tilmaamo waxa mudan in la tilmaamo atooraha badda oo u taagan hadii jeer inuu taakulayo bulshada Soomaaliyeed isagoo ah salaanka kaliya isku xira inta tabarucada baxsanaysa iyo inta u baahan isagoo khamiis walba halka isugu soo ururiyo boqolaal dumar ah oo qaarkood ay haystaan ilmo agoon ah taakulana gaarsiiya isagoo oo wixii dadka soo tabarucaystay ay si hufnaan ah oo ay ku dheehan tahay daacadnimo u gaarsiiya dadkaasi meesha isugu yimaada ayaa khamiis walba waxaa soo gaara tabarucadaas oo aan kala go' lahayn iyagoo halkaasi ka urursada una duceeya cid alla ciddii soo dirsatay tabarucadaas iyo taakuladaasi ayaa soo gaartay dadkan ayaa waxay isugu jiraan dad wadooyinka fariista ee tuugsada iyo kuwa oo dad xaafadaha dharka u dhaqa iyo kuwa si kala u noolba oo nolol yacni xoogaa yar hooseysa ku nool isaga oo maalinkaasi ka kaafiya qof walba meeshii dhibta badneed oo waxa kasoo helayay oo maanta oo khamiis ah halkaa isugu keena maalinkaasina u tilmaamay inay halkaa isugu yimaadaan gaarsiiyana wixii isaga soo gaara Ismaan Salaad Daahir oo ah askari ka tirsan booliska Soomaaliyeed una taagan amniga sugidda amniga bulshada Soomaaliyeed marna u taagan taakulada ummadda tabaaleysan waa halyeey qaran mudan inta la loo dhiso waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan kaga bogan doontaan ama aad horeyba u taqaaneen waxa ay hadalkii idinku badine ay idinkala dhaxbaxo Ismaan Salaad Daahir oo ku magac dheer atooraha badda oo ku guda jira hawlihiisii tabarucaad walaalaha qaliga waa idin salaamay meel walba ku nooshihiin sidaan hore barteen maanta waa khamiis maalinta khamiista ee hooyooyinka masaakiinta oo laamiyaasha iska fariisto ayaa ka farxinaa walaalaha muxsiniin waxay soo dhiibanayaa u sarifnaa kabacdina wasiinaa sida u jeedtiin hooyooyinka maanta oo kuwaana insha allah maarata hooyooyinka maanta waxay u duceynayaan walaalihii muxsiniinta ahay oo wax soo baxsaday iyo walaalihii maaratay ka taliyay inay maaratay ay ka waxyeelaan dhammaantooda waa loo duceynayaa arrinkana sharciga ay jeceshaa allah siiyo midka ay jeceshaa dulka ka haysta allah u soo jilciyo allah u soo qasbo wallahi ilaahay baa wax qasbay allah u soo qasbo waxa ilaahay bixin ma hela allah u bixiyo allah siiyo inta guri la'aanta haysa guri allah siiyo inta shaqo la'aanta haysa shaqo allah siiyo inta sharci la'aanta haysa sharci allah siiyo istaraaskii murugada iyaga dhan allah ka fogaayo isay noogu naxariistay allah ugu naxariisto siday noogu naxariistay allah ugu naxariisto waxaa jira wiil hooyadiis ay xanuunsan tahay oo duco u dalbaya ilaahay waxaan ka sida aad maqlaysaanba ama codka aad ka dheehan kartaanba waxaa halkaasi loo duceynayaa dhammaan ciddii wax baxsatay iyo qofkii soo gaarsiiyey oo ah Ismaan Salaad Daahir loona aqoon og yahay atooraha badda ducada dadkaasi tabaaleysan ee meesha isugu soo ururtay wallaahi inaanay meel cid la dhici doonin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri beer walbo qoyan sadaqo ayaa ku waajibtay marka sadaqada dadkii baxsaday iyo intii maxaa la yiraahdaa ay gaartay ducadoodu meel cid la ma dhacayso nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yiri qofka maqan ducada loo duceeyay waa mustajaaba marka ilaahay subxaanahu wa ta'ala ayaa idinkaga baryaa inuu ducadii idin aqbalo waxaana rajaynayaa inaad dadkaas tabaaleysan soo gargaartaan si walaalkay Ismaan uu u gaarsiiyo isna
dadkaasi taabaalaysan oo mar walba khamiis walba halka ugu soo xaadira. Qofkii qof murugada ka kaafiya Ilaahay murugooyin far badan ayuu maalinka yowmal qiyaama ka kaafiyaa. Walaalayaal, ha moogaanina inaad wax tabarucaad ah baxsataan kuna hagaajisaan. Ismaan salaada ah roon aqoon og yahay atooraha badda. Adi maxaa qabta? Dhara dhaqa ilma aboonana ii joogaan hadda. Maantii 20. Dharki markaa dhaqda meeqa camalaysha? 40 Soomaali ah. Ya 40 Soomaali ah. 40 kun ku dhaqda dharki ma maalintii oo dhan? Ah. Ma dharki macnaa ma yidhiin dhar badan ma? Ma dhar iska bulu wa. Masha Allah. Walaalaha Khalid ah waxa idin leeyahay khair badan idin jeenna muqaalka la sheerjay. Dhibaatada waa iska baran tahay. Arintana waxa idin leeyahay muqaalka noo sheerjaya walaalaha Soomaali nuu Garcia. Waarabna ina maarka meeshan ugu duceyno. Waarabna meeshan ina ugu duceyno khair Allah siiyo hooyo Soomaaliyeed oo maartay isoo wajeelatay. Hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed oo sharciiga. Hooyo Soomaaliyeed waxa jirta duco dalbareysa waxay tabanaysaa Allah ka tiro. Amiin. Sharciiga jacaysha Allah siiyo. Amiin. Midka ay jacaysha dulka ka haysta Allah u soo jilciyo. Allah u soo qasbo. Wallahi Ilaahay baa wax qasbi Allah u soo qasbo. Waxa Ilaahay bixin lama helo Allah u bixiyo. Amiin. Allah siiyo. Inta guri la'aanta is guri Allah siiyo. Inta shaqo la'aanta is shaqo Allah siiyo. Inta sharci la'aanta is sharci Allah siiyo. Istaraaskii murugada iyaga dhan Allah ka fogaayo. Amiin. Isay noogu naxariisteen Allah ugu naxariisto. Amiin. Sidee noogu naxariisteen Allah ugu naxariisto. Waxaa jira wiil hooyadii saxay xanuunsan tahay oo duco u dalbaya. Ilaahay waxaan ka barna waa loo soo kurboodo waa la soo xiro waa la soo xambaaraye. Ilaahay waxaan ka barna hooyadii wuxuu la jecel yahay Allah siiyo. Caafimaad taa Allah siiyo. Sidoo jecel yahay Allah u yeelo. Hooyo waa qaali Ilaahay waxaan ka barna dhabarkay ku qaadayado ku laafiyo inuu arko. Naxariis Allah siiyo. Caafimaad taa Allah siiyo. Hooyadii la qoslo la qurxoonaado Allah u kasto. Murugada Allah ka qaado. Hooyadii caafimaad ku la jecel yahay Allah siiyo. Jannada. Jannada jannada jannada. Allah siiyo. haatana waxaan soo gaarnay gabagabadii muuqaalkeena. Hufnaanta hawsha uu haya iyo shaqada uu qabanayo waxaa ku cadeynaya ducooyinka maamooyinka ay duceynayaan iyo sida ay u qoslayaan iyo dhool cadeyntooda ayaad ka garan kartaa. Hawlaha uu hayo Cismaan Salaad Daahir oo ku magaca dheerato rahabada hawl oo qof isku qaban kara ay aad u yartahay waayo waa hawlo adag. Mid waaye waa tabarucaada dadka tabaalaysan isagoo ah isku xiraha dadka tabaalaysan iyo inta tabarucaada baxsanaysa iyo sugidda amniga qayb ka mid ah magaalada Muqdisho. Marka waxaan leenahay walaalkay Ilaahay ha ku barakeeyo adiga inta kula mid ahna Ilaahay ha noo soo badiyo. Ciddii rabta tabarucaad inay baxsataana waxaan rajaynayaa inay heshay maanta meel ay ku hagaajin karto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha ku dhowro adiga inta kula mid ahna ha badiyo.